halkani waa raadiya TV-ga City xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Maxamuud Aacad. Qodobada warka raadiya TV-ga City aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka tacsiyey geeridii ku timid ra’iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee dalka, shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo looga hadlay dhibaatada Koonfur Galbeed, ra’iisul wasaarihii hore ee dowladda ku meel gaarka ahayd oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulka Puntland, maamulka gobolka Banaadir oo ballanqaadii u sameeyey dhallinyarada gobolka Banaadir, iyo kulan ay ka qayb galeen siyaasiyaal wasiiriyaal oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Kuwaasna waxay ahaayeen qodobadii warka raadiya TV-ga City xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Haatan isagoo dhammaystiran. Ra’iisul wasaarihii hore ee dalka ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Madaxda Soomaaliya ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid ra’iisul wasaarihii hore ee dalka dowladdii ku meel gaarka ahayd. Cumar Guux ayaa sii dheereynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Ra’iisul Wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariisay Ra’iisul Wasaarihii hore ee dalka Cali Khaliif Galeyr oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ah ee Itoobiya. Madaxda qaranka ayaa uga tacsiyeyey ehelada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka, iyagoona Alle u baryay in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa na soo gaartay geeridii naxdinta lahayd ee Dr. Cali Khaliif Galeyr oo ahaa ra’iisul wasaarihii hore, islamarkaana xilal muhiima ka soo qabtay Soomaaliya. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ehelkiisa, qaraabadiisa, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxayna dowladda Soomaaliya u samaynaysaa aas qaran. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ayaa iyagana dhankooda ka tacsiyeyey Allaha u naxariisay ra’iisul wasaarihii hore ee dalka, horeyna u soo noqday madaxweynihii Khaatuma Isayd, iyagoona Allah uga baryay in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu eebbe ka siiyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa iyagana ka tacsiyeyey geerida Cali Khaliif Galeyr oo ahaa mas-uul taariikh dheer ku leh dalka, ahaana ra’iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Carta intii u dhexeysay 8 Oktoobar 2000 ilaa iyo 8 Oktoobar 2001. Waxaana sidoo kale uu soo qabtay xilal kala duwan oo dowladeed. Shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hadlay dhibaatada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa shir guddoominayay shirka khamiislaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo todobaadkan looga hadlayay arrimaha amniga, garsoorka, fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye, iyo qodobo kale, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen sharciyadka xeerka nidaamka garsoorka maxkamadaha ciidanka qalabka 3 ee Koonfur Galbeed, kuwaas ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka maamulkaasi. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maalin Khamiisa taariikhdan 8 ee bilo tumanaad 2020 meeshii isku kooyay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir guddoomiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Sida caadada haytimay warbixin ku dhawn si wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isa Cali Suuq siis warbixinta kasii golaha wasiirada iyo madaxweynaha ma sheegay in isbuucidan xaaladda guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed deegaanadii aad aan deganaayeen oo dhibaatooyin ka dhihin. Sidoo kale warbixinta wasiirka amniga ku mid haytay in degmada Diinsoor culays badan xasaareen, saas darteed dood dheer baa markii la wadaaday dowladda Koonfur Galbeed oo golaha wasiirada may go'aan xasaareen in si degdeg ah loo doon culayskaasna la qaado doon. Saas oo kale may ka mid haytay ajendaha wasiirka garsoorka oo warbixin dheer ku jeedi shirki geeka, mayna ku mid ahayn qodobada ismiilaha ku jeedi in
ان وحقبت وزاره عداله ان بدن اسويد ان شيكاي ان كوميد هايت اسمها كالشراه او هدا درر سيسنين شيغن او اما غولا وزيريد كوشيغ ما كوميد هايت ان اسمي ميل فيل مراهي لهن غوغبي دون بلا حد دريرن ادي لا ير انت اسكو دب مي وربحين لك دون سي مدحوينه دولت غولادت كون فرغلبيت مدن عبد العزيز حسن محمد لفت قرين او اسبوعيدان سفر ان كمقنايد مغاده مقدشو عاصمه Soomaali safarkaas oo qotanay go'aanadii xukubaha shirirkaasna aan warbaahintan horan la insii madaxweynaha golaha wasiirada warbixin ku sii aan may madaxweynaha faray golaha wasiirada inay kubada shaqeeyaan dhamaantii aan doorashada la gala doon amnigana kala shaqeeyaan ciidamada amniga iyo wasaaradda amniga doodo dheer ku dib may shirkii la gaggabay madaxweynaha amar ku faray golaha wasiirada inay ka shaqeeyaan himilooyinka iyo shaqooyinka leen diri dawladda ان در درگلیان وان حوغن سهران امنیگه سی دورش او دورشون کلین دیار گروبه اونگه دان دورش او سی حسلون دید ایده نمیست مدحوین کفان که مامول که بوتلن ایا شرک دومی شرک گلاه وزیر مامول که سی بوتلن عبد ماجد ایا نوسی دیرینه شرک گلاه وزیر دولت دا بودلان و شرک گدومینه ی کسیمها مدحوینها دولت دا بودلان اهنا مدحوین کوحیان که دولت دا احمد علمی عثمان کارش ایا تضابط کن لواجه دلی امنیگ حالت دا کووید سگالی طبعاً بودلان آنیها دیبات دا بعها ای صرف کل عجها دلار ک افیان ک اهنا اجسیمها ورفا فنت مدحتوید جامع یوسف دبرانی ایا کور بیعی کلان کاسی maanta waxa qabsomay in shirki toddobaad la aha ee khamiis kasta ee golaha xukuumadda ee dawladda Puntland shirka uu gudoominayay ee kusimaha madaxweynaha dawladda Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka dawladda mudane Ahmed Cilmi Ismaan Karash waxa looga hadlay arrimo dhowra oo ay ugu horeeyso amniga ee Puntland oo wanaagsan iyo waliba qorshayaasha dhinaca amniga ee lagu horumarinayo ee socda sida dib u dhiska tirakoobka tayeynta iyo toobarista ciidamada dawladda Puntland oo meel wanaagsan maraya iyo waliba qorshayaasha guud ee amniga lagu sugayo ee aad ayaana loo bogaadiyay shaqada amniga meesha wanaagsan ay marayso intaas kadib waxaa kulanka sidoo kale looga hadlay xaaladda cudurka halista adduunka ku haya ee COVID-19 wasaaradda caafimaadku waxay golaha la wadaagtay warbixinta la xiriirta COVID-19 xanuunkaasi halista ah iyo waliba Puntland sida ay dawladdu ay u qorsheysay in xanuunkaasi loola diriro looga hortago loo yareeyo iyo waliba iyadoo dadka lala wadaagay in ay ilaaliyaan feejignaanta afxirashada gacmo dhaqashada iyo waliba kala fogaanta arintaas oo dabcan halkaasi laga sii dardargelinayo sidoo kale kulanka golaha wasiirada ee dawladda Puntland waxaa looga hadlay ayaxa oo faraba aan ku haya dhulka daaqsimeedka Puntland wasaaradda deegaanka warbixinteedu waxay ku soo gudbisay inay socdaan dadaallo aad u wanaagsan oo ay diyaaradaha ka qayb qaadanayaan si loola diriro ayaxa iyo khatarta uu dadka iyo daaqaba ku hayo sidoo kale wasaaradda deegaanka waxay ka warbixisay halista ay leedahay iyo dhibaatada ay geystaan bacuhu oo hore dawladdu ay qorshe uga samaysay waxaana la sii dardargelinayaa qorshahaasi lagu yareynayo khatarta ka dhalan karta isticmaalka bacaha shirka golaha wasiirada ee dawladda Puntland sidoo kale arrimaha looga hadlay waxaa kamid ah cabashada qaar kamid ah dadweynaha ka timi ee la xiriirta sarifka lacagta guddidii loo saaray iyo shaqadii wanaagsaneed ay qabteen iyo waliba kulamada ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee dadka shaqadaas ay khusayso si ay dawladdu ay daraasad ugu samayso waxa sababay cabashooyinka la xiriira dhinaca sarifka lacagta iyo waliba dardargelinta hawshaasi sidii wax looga qaban lahaa shirku waxa uu ku soo dhamaaday guul Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan Cabdimaajid Yare Raadiyaha TV ga City magaalada Muqdisho maamul gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday oo sameeyay dhalinyarada maamulka gobolka Umar Guux Hanoosi dheereeyo mar labaad heshiiskan oo ay kala saxeexdeen maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada dadweynaha ayaa ku saabsanaa sidii fursado dhaqaale loogu abuuri lahaa barakacyaasha iyo dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Doktor Eise Hodan Cali, agaasimaha xafiiska xalalka waare ee gobolka Banaadir iyo madaxa mashruuca Geel Maxamed Nuur Cabdulle ayaa sheegay in mashruucan la gaarsiin doono dhowr kun balse lagu bilaabayo 200 oo dhalinyaro.
een waxaan rabaa horta koow inaan aad ugu mahadceliyo tiimka DSU oo maalinkaas u taagan in aad u shaqeeyaan kana shaqeeyaan arrimahan oo ku aadan IDPs ka sidii looga heli lahaa xal waaro oo lagu helo dadka magaaladan ku dayacan oo IDPs ka ah iyo urban poor ka loo yaqaan ujeedadan horta maanta waxay tahay in isugu imaanay in MOU ga la saxiixo MOU dan uu xusaayo in xirfada dhalinyarada magaalada ku nool la kordhiyo xirfad kaliina aan lagu sameyn laakiin loo helo shaqo mashruuceena hadda 200 dhalinyaro rabnaa inaan shaqo abuur u sameyno anagoo kaashanayna shirkadaha laakiin insha Allah say maro no sheegtay wasma waxaan rabnaa 200 inay tijaabo noqoto oo sanad soo socdona ilaa 2000 3000 5000 ilaa 10000 oo dhalinyaro inaan shaqo abuur u siino anagoo wada kaashanayna BRA iyo shirkadaha ganacsatada oo dalkeena mid kale waxaan rabaa inaan dhalinyaro tin ka codsado idinkana dadaala dadka badi waxay yiraahdaan dhalinyarteena Soomaaliyeed fursad marka la siiyo qofka sugaya shaqo xafiiseed white collar job laakiin waxaan rabnaa idinka aqoonti iyo know-how iyo wax badan inaad ka faa'iidaan gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir Jikeeti ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu soo dhaweynayo wax walba oo lagu horumarinayo dhalinyarada caasimadda siiba dadka danyarta ah ee ku nool gudaha caasimadda anaga maamulka gobolka Banaadir oo u horeeyay duqa magaalada waxaan naga go'an inaan wax ka bedelno dadka ee dalkaba aan wax badan ku soo kordhino sidii magaaladan uu u noqon lahaa magaalo nabad ah dadkeedana ee saboolka ama dhibaatooyinka ugu bixi lahaayeen cid walba gacanta ka geysanaysan waa soo dhaweynayna munaasabada badan oo intaas ka badan waa rajaynayna oo dhalinyarada ayaga qabsanaayo waxa laga bedelay cadeynaya sheegayo maanta mustaqbalka dhalinyarada waqtigeeda in la taagan yahay aan dareemsanahay waynu ogyihiin shalay meeshii joogin maanta inaysan joogin laakiin waxa loo baahan yahay dhalinyaro inay isku duubnaataan horumarka aad sameynaysaan uu noqdo midkiina kalaan waxna haysan inaa gacan si Umar Guux Radio iyo Television City Muqdisho kulan ay ka qayb galeen siyaasiyaal wasiiro ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Cabdi Casiis Heekal ayaa si aan baqadaya wasiiro ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayo doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhismaha nabad iyo abaabulka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho Batuula Sheekh Axmed Gaballe gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin daryeelka haweenka Soomaaliyeed waxa ururka haweenka qaranka muddo uu halgan ugu jiray sidoo u gaari lahaa in wax loo qabto gabdhaha saboolka ah ee barakacyaasha ah ee dagaalada iyo barakaca iyo abaaraha intaba ku aafoobay intii ka soo hartay oo la rabo in la badbaadiyo sida awgeed waxaanu abuurnay xirfado ay gabdhuhu ku adeegaan oo la baro si ay qoyska dakhli ugu helaan dhaqaale ugu helaan ilmaha u korsan karaan iyaguna dad sharaf leh oo jira oo karaamo leh ay u noqdaan si hayaa wasiirka ku xigeenka awqaafta Cismaan Nuur Duwo iyo arimaha diinta si hayaa wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa tilmaamay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka dalka doorkaas waxaan leeyahay ku leeyba amaan ka dheer waa kulay waxaan dareemayaa runtii dareen taagna waqti aad u adagna ahayd duruufta jirteena waxaa xasuus lahayd in meesha aan joogna meelan waxba u jirin in maalinta qarax ka dhacay inta aan ku maqneyn dadaalkii marka aan ka tagnay oo raashinkii iyo saliidii ayada labadaba laga dhaqaaqay xaruntan taariikhda leh meeshaan qarax ka dhacay waa intaan ku maqneyn caruurta u gargaarkooda waxaan dareemayaa waxaan fahmayaa runtii haddii aanan kaalinta gudoomiyaha iyo tiimkeeda aysan ahayn in aan guriga lagu soo gaari lahayn sida guryo badan oo wasaaradeed oo dowladda ay gacanta uga baxeen in kan uu noqon lahaa hotel shaqsi leeyahay ama guri shaqsi leeyahay laakiin amaantaas runtii iyo wanaagaas iyo taariikhdaas dhaxalka ah waxa ka tegay waa adinka waxa wada kuwa soo socda gabdhaha Soomaaliyeedna loo baahan yahay inay gartaan hantidan maguurtada ah ee runtii oo ah astaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan runtii waxaa sharaf iyo maanta inaan ka soo qayb galo kulankan ay ugu marti qaaday gudoomiye Batuula inaan ka soo qayb galo looga hadlayo doorka haweenka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dib u dhiska bulshada Soomaaliyeed iyo
tababarada iyo waxtarka ay leeyahay ururka haweenku oo doonaya dalka dib u dhiskiisa iyo bulshada Soomaaliyeed barwaaqaynteeda nolosheeda inay kaga qayb qaataan. Aad iyo aad baan runtii dowlad ahaan sida ay sheegtay Batuulaani oo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo xukuumadda aan ka tirsanahay iyo madaxda Soomaaliyeed ee dabcan dadkan u adeegto waajibaadkoodu uu yahay, aad iyo aad baan u ammaanaynaa ururka haweenka Soomaaliyeed iyo guddoomiyihiisa sida waxtar kale ee ay had iyo jeer isugu dayayaan inay bulshada qaybaheeda kala duwan wax u taraan, gaar ahaan qoyska. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho. Warkii Raadiyaha iyo Telefishinka City, xaruntiisa dhexe Muqdisho, halkan ayaan ka soo afmeeraya. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo daacad ah, halka kaamirada farsamada iga qaabeynaya saaxiibkii Cumar Guux. Warkan warkii si xiga, sidaa iyo nabadgelyo.